هيكسيا هيملاد دالكينا هيكسيا هيملاد دالكينا هيا كتبتي سهيستا تركيا توكا افتمي هودا ادوغانا صغري مرها هوبا تهورتي الى عائركا كهوري هوري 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 الى عائركا كهوري هيكسيا هيملاد دالكينا هيكسيا هيملاد دالكينا در مرينك عرباد عانك هاي اي ابن بطوطة اسوه مالن كميضة هاي طلقي وسعودة الكيسي ديراك وسوه كلب ياي ايا اللقا هيا ارايذا المرو تلمامي يدل كينا يدد كينا wonderful land and beautiful people بلكي وعنا يدد كي قرحونا سو مالن او خيلات كيذا لسوا بحضينا وهنكي قرنكا ورموبي هنكي قرنكا هنكي قرنكا هنكي قرنكا هنكي قرنكا رموبي هيكسيا هيملاد دالكينا دالكينا هيكسيا هيملاد دالكينا دالكينا هيا كتبتي سهيستا تركيا توكا افتمي هودا ادوغانا صغري مرها هوبا تهورتي الى عائركا كهوري هوري هوري ومد سومالان وحي سيديد وعان كتاي الى شيء قرني مديد يوحى الدنوى الى النقبان ولي يدير كد فيصل علي ونابي قدوميها حزبك وعد معارضك وحاويني مكتا مكلا قياسو سومالان دول كيدا waxa la yiraahaa saddex dalool laba dalool waxa ku jira shidaal haddana waxa la sheegaa in ay xag kale ina dhagxanta macdanta la aynu aad iyo aad ugu badanahay macdantaas haddii aanu dad inoo soo saarin inagu awood ku soo saaran karno male imaga balse diamond-ka iyo dahabka wadanka South Africa ayaa ugu badan hadii aanu imanin kumbaniyada shisheeyuhu dahabkaas ay ku dul gaajoon lahaa iyo diamond-kaas maanta inaga wateen naga muuqata dhulkeeni oo khayraad bani ku yaallo ayaa maadaama awooddoodii dhaqaale iyo awooddii cilmida aan lahayn aynu ku dul gaajoonayna marka waxaa fiican inaynu ku dadaalo inaynu soo saarno khayraadkeena oo aynu ku dadaalo ummaddeennu inaan noqon ummad sax soo dejisa ummad ku fakarta inay wax dhoofiso export oriented society inaan noqon away wadanka Norway wax weeye wadamada yar ee Europe ee kasoo baxa ee magaalansa ay shidaalku haddana lacagta shidaalka ee ka dabta Norway ka sameystaan 19% ay isticmaalaan laan waxay diideen inay ku ahaadaan dependent amba ay ku xidnaadaan shidaal kaliya marka waxay ku bedeshay ilaahayaan kaligood uu ku tafadheen aan wax kale soo saarno waxa aan ku noqdeen maraakiib sa loo dhiso iyo xagga magaalada ay kaluunka soo saarka marka inuu qudhidan in malihi aynu shidaalka xoog untu ku noolaane waxa weeye inaynu diversion sameynayo minerals keenna ayaa aad iyo aad iyaguna oo wanaagsan marka shidaalka waxa la sheegaa ducaya habaar buu leeyahay waxaan in salaaska inay habaarkiisa kers aanu nagu noqon waa inaan horta marka sharciga hagaajinaa sharcigeena ilaalina environment-ka ilaalina inaanu environment education inagu sameynin baa loo baahan yahay sharci aan magaalaysa wanaagsan oo khayraadka dadko dhan gaadhiyo si fiican loo magaalaysay loo qaybiyo ka sameysanaa waa inaynu iska ilaalinaa inay kombaniyaashu ay inaga ina bawsadaano inala gaadhaan oo adoo qof gaajoonaya oo yaa xaraash wixina yani xaraashina aynu si miisaaman u eegana sharci fiican samaysana lawyers qaadana international lawyers in accommodation adduunka the five sisters waxba ilaaha accommodation weyn adduunka ayaa markaa duma gacantooda ku dambeynaysa
مكان إنه سدي علمي سن أو ولا إنجا إكسبلتيشن اللي بوسه مثلا ديجمير اللي بوسه مثلا وإنه إنه كشغينا لكن واحد عليه هاي هل الدلاله إنه وحين أصله صوب إحنا الدلال كل واحد كينيا إن الله سميه شرعي وانا أحسن نبيت قليه وانا أحسن الله سميه وسوء شيدته مالقش مالقش ياش أدوك سوء شيدته وانا سميه ساسا قلت لنا يا إن شاء الله تعالى وحن فا إن شاء الله إن سومان لان ونقول دلوا سوء هاتشرون لقى هاتشرين يا الله سبحانه وتعالى أن كبرية حكومة دن كل مية مدد الحلقة هاي سي وحبضن بحلقة صارت سيدي أمدن لوجه لها مشاريع حروب رناد مشاريع كورية نقالها دلك سي لوغا بحالي باتوين كبادانا اي عين هايستا اي كوكو تاي شاقلا عانتو سي ادرتي حكومة دو واحد حوق سارتي ميلا اي كم ديهين ان لا ساهميو معدان تا اي شدال كدرك كتيرا هولا بوان بكا قشي او ان دلكا لغا سوا سارا معدا كتيرتا مركا هورا ان لا ساهميو ساهمينتنا واحد وبهان تاي دور قضب marka hore waxa u baahan tahay in dadku shacabku arintaa taageero soo dhaweey cid hawsha wada waayo xaaladda dalkeena inagu ma hayno dhaqaale iyo aqoon aan kula soo baxno marka markay ay nahelo cid dhaqaale iyo aqoontii naga caawisa waxa loo baahan yahay in shacabku guud ahaan ku taageero xukuumadda hawlaha saamaynta haddii sidaa noqoto iyo haddii macdu noqoto iya haddii mashruuc kale oo horumarin doqoto sida horumarinta dekedaha iyo garoomada waxaan u baahanahay oo caalamka lacagta haysta ama aqoonta ay noogu imanaya waa nadgariid adduunka meeshii nadgariid ka jirtay xasloore ayuu muqofku naftiisa iyo xurisku aamini kara sida darteed nadgariidu ma aha wax afku laga yiraahdo nadgariidu waxa weeye marka qofka meesha uu joogo haduu dhashay iyo haduu u yimidba u marti ku yahayba uu huba xoolihiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa intuba inay ammaan helayaan marka haddaynu hay dal koraya oo u baahan maalgelin oo u baahan aqoon dad leh aynu kaan oo u baahan technology in aynu kaan caalamka intuba waxa koobka amarka hore in nabad la hubo oo qofka soo halay karaa kaan oo xoolihiisana uu keeni karo si nabada xoolihiisana kala bixi karo si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalka marka wasaaraddan tamarta iyo macdantu dhowr jeer bay sahanka bilowday weli haddana waxba dhacdhacay waynu ognahay maantana wax laga yaabaa inay howlo kala bilaabanto mustaqbalka soo socda waxaan u soo jeedinayaa ummadda oo dhan meel kasay degan yihiin miyiyo magaalo caruur iyo ciroole in aynu danteenna qaran ka talino oo aynu mustaqbalka fogaadino mashaariicda iyo kuwa lamidka ay ka mid yihiin masalan db well oo imanka dekedda hawsheeda ku jirto kale oo mashruucina walaalo lamida kuwa kale iman doona qaar beerahaaba iyagana saankooda lahaya marka guud ahaan waxaan dadka kula dardaarmayaa in aynu ka wada shaqeyno horumarkeena nabaddeena iyo wax la qabsiga dadka aqoonta iyo maalgelinta keenaya iyo nabadgelyadooda iyo dhowrida xeerarka dalka iyo kuwa caalamkaba aad iyo aad baa mahadsantahay hibada rabbi uu ku siiyo hantida alla kuugu deeqo inaad garata habboon ee hubaal cida kaama qaado wasiirka tabarta iyo macinta dalka jamhuuriyadda soomaaliland injineer xuseen cabdi jacaale oo mar kale leh waxaanu oo kaloo samaynay shuruucdii batroolka oo aad iyo aad loogu baahnaa oo aad iyo badan inoogu soo noqnoqonaysa baahideedu iyagana runtii laba sharci oo sharcina ah sharciga batroolka lagu hagayo sharcina sharci lagu hagayo dakhliga shidaalka haddii ilaahay waxu inoo soo saaro labadaa sharciba iyagana waanu dhammaynay baarlamaankay u gudbeen markaas af saddex sharci oo naga gudbay oo kii macdanta kiiba laba batroolka iyo midimka aan qaamoogtii golaha wasiirada ee la uu hagaya aaga tamarta intaaba waanu dhammaynay hawshaasi hadday inoo najaxdo oo mustaqbaliyan inugu rido wadada weyn inu rabno oo inu maalin kale maanta qodaal u gudubno oo batrool la helo waxa weeye waxyaabadan badan baa maalin kale maanta inuu hagaagi kara waxaan anigu qabaa xitaa ictiraafka aynu raadinayno inay saameyn weyn ku yeelanayso haddii arrintaasi inuu hagaagto oo aynu saaxiibo badan adduunyada ku yeelanayno haddii wax inoo soo baxaan dalal badan oo afrika ka mid ah ayaa maalin kale maanta horumar weyn ku tallaabsaday galbeed iyo bariba koonfur iyo muxuu ahaayey iyo waqooyiba khaasatan dalalka east africa
horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa ka socda qaarkood waxay maalinkan mataa bilaabeen inay khayraadkoodii baaritaanka u dhamaado oo ay batrool helaan iyo gaasba oo ay batroolka iyo gaasiiba maalinkan mataa soo saarkoodii imika u bilaabayo oo ayna dhaafayaan hawsha maanta aynu ku jiro marka hadday inaga murkacato waxa weeye waynu hadhaynaa iqliimkii aynu ku joognayna waynu ka hadhaynaa afrika horumarka ka socdana waynu ka hadhaynaa marka runtii waxaan ka codsanayaa shicibkeena qaaliga ah in ay gacan weyn hawsha maanta inagu siiyaan si ay u najaxdo oo himilada dalkani leeyahay u hagaagto insha allahu tacaala aynu maalin maalmaha kamid a ka mid noqono dalalka maalinka maanta khayraadkooda la soo baxay ee ka faa'iidaystay ee si fiican u maamulay mustaqbalka caruurteedana aynu maalinka maanta sugno inay dhaqaalo filan u dalku yeesho oo shaqo abuur ka soo baxo oo horumar kale ka soo baxo talaba aba ku noolay iyadu kuguma noolaa boqor cismaan oo maxamuud boqor buu madow oo arrintan ka tala bixinayaana waxa uu yidhi waxa weeyaan markii horeysay kolay laygama baran inaan idhaahdo hala soo dhaweeya shidaalka raggii odhan jiray war waxaanaan iska hubsannaanaa marka waxaan jeclay inaan maanta ka hadlo arrinkaas maanu diidanayn in khayraadku inoo soo baxo waxaynu horumar ku gaadhi karaynaa khayraadkii inoo soo baxa batroolku inoo soo baxa nimcado inoo soo baxda raaciyadan iyo dhibaatadan iyo waxaan oo dhan waynu ka nasan lahayn waxaan u jeednay wixii in la nidaamiyo oo dadka horta la wacyigeliyo in la wacyigeliyo oo wacyigelintu horeyso taasaan u jeednay arrinkii aanu islahayn wuxuu saxana waxay keentay nimankan shirkadaha batroolka wata waa niman xaasaasiyaho niman dabeecad xun bay noqdeen oo hojintii aan isni hojiya way badudeen dalka way ka carareen marka waxaan doonaynaa hadda inaan bal waxay doontaa qaatay inaynu soo dhaweyno si aanay dalka uga cararin si ay wixiina inoo ku soo baxaan waayo tii hore aynu lahayn waxa la saxo intaynu lahaynba waxaad moodaa inay wixiiba ina ka baabi'een marka shacbiga soomaaliland waxaan leenahay haddii aanu dib isugu noqonay haddii aanu aragnay ciddii hawsha tan inoo waday waa arrin dan inoo ah waa arrin waxtar inoo ah waa arrin wax soo saar inoo ah waa arrin deegaankeennu ku nabadgelaya oo dhirteennaa nabadgelaysa iyo dhuxushan iyo baahida tan aynu shidayno geedahan aynu jarayno aynu xoolihii halkay ka cuni lahayen iib geynayno nolol fara badan baa laga helayaa haddii ay soo baxaan ilaahay baana iskale aynu ka baryayna aynu khayrkiisa inoo soo saaro waxaan leeyahay dadka qaar waxay leeyihin maxaan helaynaa waxaynu helaynaa marka wax soo baxaan maadaama aynu dhulkii leenahay aan cidnayna ka qaadayn waxaynu helaynaa marka wax inoo soo baxaan deliil inoo iba wax inoo soo saaraya warbal horta meesheenna aan hubinno in wax ku jiraan in wax inoo soo bixi karaan inay nooshi de haddaanay waxba ku jirin wuu iska tegay o waxbayna ka qaadan maayo waxna ina yeeli maayo haddii meesha wax ku jiraanna khayr baa inoo soo bixiyo liday xeradan kuu fadhiyaay meeshii baynuu fadhinaa innagaa iskale innagaa qaybinayna innagaa mashaayikh ka noqonayna waxaan leeyahay dadka reer somalilan waxaan u sheegayaa arrinka kanya yaan la siyaasadaynin xaajadani xaajo aynu u baahannahay weye horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo danteenna iyo deegaankeennaba ay ku jirto waxaan leenahay aan dulqaad samayno qof kastoo wax tabanaya waa inuu tanaasul sameeyaa si dalkeenna bal wax looga helo inaynu u tanaasulno aynu soo dhaweyno qof waliba halkiisay ugu imanaysaa hadday wax ku jiraan dalkeenna wax ka soo baxaan war meel aan hubinno intaasoo qarni baa tegay oo aan dalka waxba kala soo bixin innaguna cimrigeenni wuu soo dhaweeyey dadkeenna dambe iyo jiilkeenna dambe inaynu u danayno ay ogaadaan bal dalkooda wax ku jiraan oo manfaca helaan aynu taariikh ka tagno hadday xukuumad tahay hadday shacbi tahay haddaynu madax tahay aan taariikh ka tagno dadkeenna inaynu wax soo saarno intaan ka hadlayaa intaa weeye
dhulka gudihiisa ama yani uubtiisa wax laga baadhayo waa wax adduunyada dhan maanta ku macaamisho waa wax ilaa kumaan kun sanadood intii macdan la qodayay intii xitaa biyo la qodayay ee lala soo baxayay lagu oonbaxayay wax taagnaa buu ahaa marka kulleyse dee nicmada ilaahay bixiyey dadka alla waajiyay ka dhaxaysiiyey مخالفة هي قبول أي قوة شفاء سدان وأي يعني قوة أن وقوة أعيان إن هي شامبا ونكسن مركا مثلا أن دي وحيا بابا يشير الله سميه وحكم إذا مثلا الناس شركاء في ثلاث من رسولك عليه الصلاة والسلام وكما قال صلى الله عليه وسلم مثلا بيها هي باتك هي الضبك لما كلا له وضر كيسا مثلا دي ضد dul oodanaya oo lana loo soo gali maayo ama cashiimo yani qofka hadii uu beer u leeyahay oo lagu magacaabay oo lagu ismay oo uu zarcayo oo yani marka deey loo yaqaan aan ahayn baadka iyo duxooyinka adiga ka dhaxeeya in uu ooto ama dadka u diido ama biyaha uu yani biyo soo sameeyo oo dadka ku maaragtayeen abiid sado intuu ceel fadhiisto oo kalado intaan doono uu baabaysay inta kalena cabimayso oo waxyaabaha aan debanaanin maanta marka hadii la leeyahay dhulkii waxa imanaya sharaa'ig macaadin baa laga baadhayaa waxaa laga yaabaa in batrool iyo shidaal laga baado in laga helo horta in laga helo ilaahay baa og marka laga helo in yacni la calfad ilaahay baa og xaddiga ama quantity-ga laga helaya in uu noqonayo waxaan arado yacni commercial capacity ama yacni qaro ama dhumuc yacni baa mushtari geli karta ilaahay baa og inta marka aan yani deerdharigiiba dabka hal la saaro in la isku laayo maahay balurta ha yani habiya dhasho marka dee culimo weyn baa dhulka joogto oo yani waxaa macaadinta dhulka laga helayaa fiqhi gooniye bay leedahay
qasnadaha hore ee ummadii hore ay ka tageen ay yani dhulka ku aaseen iyo wixii macdana ee la helo yani arrikaas baa la raadayo yani zakadeeda iyo qawaani yani fiqigeedu waa go'liyada culimadii baa u joogta laakiin kulliiba in yani markii wax la soo hadal qaadaba dee aan la soo boodin moogtahay xasarad iyo dhibaato ayaa wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliland meel kastoo ay joogaanbaa saamaynta shidaalka iyo qodistiisa wararka ku saabsani way u riyaaqeen waa ka Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo isna arrintan ka yidhi noo haleen hadaan dhaqankiinahay madax horseedyadii dhaqanka nahay waxaanu leenahay ummadda Soomaaliland waa inay wax u booda yeelata waa inay wixii khayraada ee dalka laga helo in si siman loo wada yeesho una cidna sheegin waxa weeye waxa ku xiran khayraadka dalka lagu soo saarayo waxa ku xiran biyo soo saaridda biyaha iyada laga shaqeynaya waxa laga shaqeynaya waxbarashadii ilmaha iyada laga shaqeynaya ee horumarkii kale ee degmadaadii iyo dhismayaasha laga shaqeynaya waa wixii la soo saaray intaasoo waxba adiga faanfaas laakiin haddii aan mar walba nidaanuun annagaalo lagu dagaalamo dee waxu dalkuna horumar gaari maayo ummaduna horumar gaari mayso ilmahageedna iskuul raadi maayo degmadeeduna biyo heli mayso marka waxaan leenahay waa in horumarka dalka waa in la dhiirigeliya oo dadka wax soo saaraya waa in la taageero oo la garab joogsado oo hiil iyo hooba lala shaqeeyo halka laga horumarayo himilada dalkeena dalkeena iigsiga himilada dalkeena dalkeena hayaan ka tubtisa haysta irkiyadoo ka iftimay hawada udugana saqday midhaha hoobanta hawrtay ilaa cacirka ku hooray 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 ilaa cacirka ku hooray hibada rabbiga ku siiya hantida alla kugu deeqo inaad garata haboon hubaal cid kama qaado shidaalku waa la helayaa insha allah marka dhibaatooyinka jira ee ay maaragtay taabanayo qof kasta iyo guri kasta waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo la soo baxna ama soo saara khayraadka uu leeyahay waddankeenu ee ay ama ka mid yihiin shidaalo ay macdana ka mid yihiin ka mid yihiin inaynu wax ka qabsano beerihii ay ka mid yihiin inaynu baddeenna wax kala soo baxno ayaynu kaga bixi karnaa baahiyaha ama dhibaatooyinka iminka ina saameynaya ee maarata ama dhalinyarteenni haya ama dumarkeenni haya ama raggeenni oo maanta aan shaqooyin hayno oo ay hadda ku qabsatay noloshii inay qofka dumare ama shaah kariso ama ay meel yar hudheel yar wax la horfadhiisato waxaynu kaga bixi karnaa inagoo lasoo baxna waxa waddankeena ku jira waxa waddankeena ku jira waruma hayno wuxuu yahay waxa dee dushiisa yaalla mooyaane waxaa jirta in dowladdu ay keentay shirkado badan oo baadhaya inaynu horta haysano ama macdan ha noqoto ama ha noqoto shidaalbe bal inaynu wax aynu horta lasoo bixi karno oo la iib geyn karo inaynu haysano dowladdu way ku dadaashay fursado badan bay bixisay waxaa yimid kambaniyo kala shaashaada waxaa jirta inaynaan inagu dadka haddaynu nahay ama maarata shicibka aynaan fahmin ujeedada ay u socdaan ama waxtarka ay hadhow inoo yeelan kartoba haddii wax lasoo saaro ama la helo kolley waxaan jecelahay inaan ka waaniyo dadka haddii ay yimaadaan degaamada qaarkood in dadku soo dhaweeyaan horta bal aan ogaano soo saar haba inoo dameeya waxa aynu leenahay waxa yihiin ama aynu haysan hadda stagekeenu marayna waxa weeye horta wax ma haysanaa mise ma haysano dabadeedna waxa loo gudbi doonaa haddii la yiraahdo in wixii lasoo saaro waxa weeyaan dadku runtii inta badan degaamada ama ay shidaalada laga baadhaayo ama macdanaha laga baadhaayo dee dadkii rural waxa degan dadkii reer miyiga ahaa waxa laga yaabaa inaanay war badan nahaynin ina faa'iidada ay u yaga u yeelanaysan aanay kaba warqabin waxaan hadii la soo saaro ka waxa fiican in qofku fahmo maaha hadda maanta maxaan ka helayaayo maxaan ka cunayaa waxaad maanta cuntaa waxba ku tarimayso wax mustaqbal leh iskuul aad caruurtaada uga hesho degaankaaga dhakhtar aad degaankaaga uga hesho nabadgelyo aad degaankaaga ku hesho
بيو أدقان كاغو كلا صوابح ذو أيا كهبون أو إلمها إلمهي سعبو إسكولك إلمها إلمهي سو دقان كارو إسبتالك إلمها إلمهي سو تقي كارو أيا اللو باهاي ماها ما أنت محان فائدة أنو هلايا إنا إن هرتو هالكا كقدبنو با اللو باهاي هاي وإن أو قدبنو إنا إن مستقبل كفوق إغنو وشركة كاشانديكا مدن أحمد حاجة على عظمي وإسمع أريد كهذا يا وحى وشاجي ولا بل بدور على وشاجي استامها وحول بين إيجابيات وقت بيلي ويقارنتها هي ساعد ويصاب برقنا يصو شدال يوم بعدين لبضوا وقت بيلي استقدنا اجتهاد يددال إن أدلت ما دو باللجاربة وحكروا اللجاربة دلكي إن أي إلا صعته أو مدة مركات دلك ماشى وده الدجري هرت يسون يد في يود هاي هدين يد حمي ترتو ولا لا أنا ولا رفع خيرك خروم يما دو مركا وح أدول بنا وح وحكوك سمتها نيد وناج وح لو بهي هاي لوكا لقد يلوكا لغا بار يودن يدتك جوغا اني مركا اوريس ايغون يد سميدي لي ما دان واي كا اسلي تاي با لو باهي وها كلو لو باهي هي اني وخي ددكاس اوغا باهدان او تاكولين يا تاغيرا اما شقال لو قريبا اني مركا ايغو هيغنو اه اي اجيبان او يما دان او كا اخبار با لو با لو باهي walla wixii marka lagu gaadhay qayaha la doonayo loo socdo oo shidaalka ah iyo astaan iyo calaamadihii la doonayay qoladaas cilmi u leh wax walbina taym iyo waqti buu leeyahay in sabirki iyo dulqaadki ay dadkii hore oo hadda yani la yiraahdo iyaga 120 boqolkii 30 boqolkii 40 baad degan hebel بترولك عالمك لغو استعماله يلغا هلا وصب لي كريا كو لا يرا او بتصدي او خيرات كا هلي نفتودو صبر كا يو دلقات كا با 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 اوغو هريو نمبر 1 كا اها وحي لا يمادن قون يوم معرفه ما جيرين دد ايغا نفتودو قروين او بدو وبي او بدنايان ما لهايين با ولا اركا اني قار كود دبسنيين غواريد دوخيدي وناغسنا يلك خولو داقي جيرين قال بحيس أو مريسة والأركا إني كعريس ناين حريج مهن لسمين أيو وحا أوردن أو أساسية دو بارستة إيو دورستة شدالك وي أركيين دلقات بأون وياشين مركي دمنا ووقر حضي وحي نقدين دول كالليلة وغني أو أقوقني سن الدون كبين نقدين كواي مدرس كنهاني نقف قينو عالم العربي جوغبا ba 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 bo kamida ku kala badan oo hadda iyaguna marka dadaal sameeyo soo saaray waa jiraan ila iyo ruushkii kululaa qabowga hadda la arkay iyo xukunkiisa raagay oo isbedelina wax kale loo nusbayn maayo waa khayraadkii ay heleen oo u soo baxay waxaan marka dadweynaha ka ku dhow oo meesha degan ka ka fog oo isaga naftiisa khayraad ku soo gaari doono waqtigiisa waxaynu maanta u baahanahay oo ku khasbanahay inaynu dulqaadkii barino inaynu allabarigii u sameeyno aynu sameyn jiray markaynu roobdoonka aynu sameyn aynu akhri jiray inaynu sidaaladana roobdoonka la akhrino in Ilaahay keeno oo soo dhaweeyo
وبارستينا يدلال كين يدونستينا أنا لهي إنه تقبلوا إنه نصمه إنه بلوبة هي هي وحن مركاتي الله يعدو البكوان إنينا أن عكت أدقنو صبر بين نجاحك صبر بين نجاحك إيه أن عكت أدقنو وأن سورنا وينو إد سهن كا وولي بأيادو العكت هذه كب حينيسا وملايين كب حينيسا إنه يدول كهدا وراح تدول شو وقت ساعد والبا وهدي على بكورة يا أديكو مرة يكلية أدو بهان تايم أديكو أنا بيها كسكت كاك بيها أسدتو أو قللاً دول كا إنه يدول خير له أو أمضى بدن أسو شقت تجان إنه نقدو بس عن كذي لو كتيرة سان كسد عصا هدينا هدينا نك غلطي أنا أول فتح هذا يهدي على بكورو يهيي أول غلط ده أن سويني إني على الأقل أمان هلا جهلو شركة دي هو أي مادين هنتدو دي يمال كودي يوقت كودي با وي أهورين أو وي كوامينين دلكينا إن أي دولك هستي سوحا كوچرا كسو ساران إن نغانا وحي نوتي فرصد waxay noo tahay nasiib waxay noo tahay wax aynu sugeynay inay maalin uu dhacdo in bal dhulka hoostiisa kheyraadka ku jira layna la hubiyo ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu shidaalkaas noqdo mid aynu ku guureysano aynu gaadno muddada la baarayo faa'iido badan baa ku jirta waxa ku jirta mid maalgashi oo hanti ayaa galeysa dhulka iyo shaqadaba waxa ku jirta shaqo abuur baa laga helayaa marka la helo hantidaasna ee uu shidaalkaas soo baxana waa garanaysan waxaanu ka mid noqon doonaa wadamada loo soo dhoofo ee loo shaqato waayeen ka mid noqon doonaa sida inagu aynu ugu dhoofno wadamada khaliijka ee shidaal kale iyo kuwa horumarka gaaray ee Yurub ubadkeena tahriibaya ee maalin walba u yaacay shaqalaantu waxbarashadeena maalinba maalinta ka dambeysa sii koraysa iyo midhaha soo baxaya iyo ubaxa soo baxaya wixii inaga dabooli lahaa waa inagoo kheyraadka dhulka ku jira la soo baxnaa ilaahayna ay nagu guuleeyo iyo inaga kharibin mid damac shakhsiya leh oo inagoo waxa weyn ka fikireyna baabuur yar oo laga kireysan waayey iyo shirkad dhan oo shidaal inaga kharibin oo aanay inaga joojinin oo aanay mustaqbalka wax yeelin Haddan geerida tariibta haddan ubadku uga heesho haddan urtii tacluusta haddan ka badbaadsho hooyo haddan dunida horeysa lahabto horumarkeeda فردي يفيدو عباد ليسكم هلو وكان حديمان إبراهيم عراله ويسمع ريتا كاضية حي واحد لو باهي هاي إن إنو خيرات كدلكي إنو كدوغن أي نو مركا هورا استيج كان إنو كدوغن أو أغانو محاو كتري مركا لابادن لو قدبو إن لا صبحو تاسي هذا هو تدلكو وكوهر ماري كرو واتلقو قاري كرو وحيابا هاي أساقين قارين إيه ودمادا خليجكو صحاراها ما أنت أي نقدين ودمو غنية وأدون كمركا ميزان يوزن كله. تاسي هذا رانتي وحن برشة كله رجالين هنا. دولة دي هذا سياسة دي يو شغلة الله إجمالي وده. هذا إنه إنك أنت إنه دجاحينه هذا أنا يدي عنا إنه رانتي وحيوان الله بهني وي. حوي وإن مركا هوري بل مركا وخلد ما بالله صحايا هذا أنا حب قبنا وحيل قبنا يسور تأكتو. دي وحدة غير مي بعندنا نقص. وحن برشة يسور شيء هنا. dulkeena waxa ku duugan marka ay soo baxaan ayaa aynu ka baxayna dibta maanta inoo muuqata iyo waxyaabaha aynu ka cabanaynaa hana laga caawiyeen leenahay ama de waxyaabahan aynu u aafada ina aafaysi ee faqriga kooka yahay wax laga yaabo dadka in loo tusiyo oo maro badan la tilmaamo oo in badan ay shaqsheegan xoolahi baa la baabiinaya dulki baa san loo gelaya war wax waxaan aynu haysano ka weyn baynu doonayna waxaanu haysanana waxaanu isku deynay inaynu minimize kareno dibta gaarisa lafteeda inaynu yareyno waxaanu haysan wax ka weyn waa doonayna
marka dadka in laga tuso dhinac liita laga tuso waxa Soomaaligu tiraahdaa awl kulaba dhinac buu leeyahay dhinacna hilib buu kulaba dhinac waxa kuma laha ninka raba inuu xumaantisa ku tusa dhinaca feeru ka tusaya ninka wanaagiisa ku tusayaana dhinaca hilib ka tusaya dabcan shaqo la qabanaya waa laga yaabaa inay waxyaabo keento laakiin waa inaan waxaan isku dayno inaynu yareyno waxaynu helayna ee ka weyna de aynaan soo xirino oran taayada waayo qofkii dee dadaala ee isku daya inuu haru maro una khasaaro una faa'iido waxaanu isku daynaa inaanu faa'iidno stage kemi kaynu maraynaana waa stage baarisa maaha stage run ahaantii wax la soo saaray stage ka wax baarista ee maanta wixii la dahfurayo dadweynaha iyo shacabku waa inay ogolaadaan oo fududeeyaan qodobka labaad aan tilmaamayo waxii waxyaa badan baa runtii dhibaatooyin badan mayna aafeeyey dhibaatooyinkan aafeeyey waxaa ka mid ah qabyaaladda qabyaaladdu dee qaran dhan laguma maamuli karo qabyaalad haddii nin waliba yidhahdo halkaan allah reer hebel baa lahaayo halkan lama taaban karo dowladna aynu leenahay dee arrintaas iyada waa dabar bay ku tahay dowladnimadii dabar bay ku tahay dowladnimadii dugsi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane nin qabyaalad heensaynaya waxaan ku talinayaa maanta sahamintii dib bay u soo noqonaysaa gobollada oo dhan waa laga baadhi doonaa shidaal waa la eegi doonaa waxa ku jira khayraadkeenna ilaahay ina siiyey maalinta shidaalkaasi inoo soo baxo waxayna tahay inaan inaga fakhriysteynay marka hala adkeeyo nabadgelyada hala adkeeyo xoojinta sahaminta hala soo dhaweeyo cidda shidaalka inoo hawsha inooga qabanaysa ee aqoonteeda leh ee inoo qodisa iyadoo khayraadka dalku inagu filaan doono waxaan u soo jeedinayaa in aan marra laga habsaamin in aan marra laga horiman in aan marra dhibaato laga horkeen in aan la carqadanin in gacan la siiyo waxay ahayd intaynu shidaal helinno xoolahayna ku bixinno laakiin xoolaba laynaga dooni maayo wax la doonaya inu ammaan kaliya bixinno marka waxaan soo jeedinayaa in shidaalka gacan la siiyo dadaal la sameeyo weliba gobollada bari oo ay ku badan tahay xoogaaga maaragtay rabshadii barigu had iyo jeer ammaanka iyo sida loo soo jiito arrimaha gaalada aada bay ugu fiican yihiin bariga waxaan leeyahay war idinkuna afka barta waxqabadka iyo horumarka la idinku qabanayo himilada dalkeena dalkeena higsiga himilada dalkeena dalkeena hayaan ka tubtisa haysta irkiyado ka iftimay hawada udugana saqday miraha hoobanta hawrtay ilaa cirka ku hooray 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 ilaa cirka ku hooray